gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo qaar kamid ah gudoomiyaasha degmooyinka ayaa maanta kormeer waxa ay ku soo mareen degmooyinka gobolka Banaadir oo uu maamulka qorsheeyay in laga furo suuqyo cusub isla markaana maalmihii ugu dambeysay ay ka socdeen olole nadaafadeed oo lagu soo celinayo bilicda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. gudoomiye Tarsan oo ugu horeyntii saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo in ka badan 3 suuq laga hirgelin doono degmooyinka magaalada Muqdisho oo ay ka mid tahay Yaaqshiid, Xamarweyne iyo kuwa kale ee la midka ah. magaalada degmooyinka loo hagaajiyo suuq furan oo hagaagsan oo inaga saacidaysa qolada Turkiga suuqa Sinai suuq furan baa laga dhisayaa hadii la yiraahdo qurux badan suuqa Afleershe Boondere suuq furan baa laga dhisayaa sagara xeel gaabtan suuq furan baa laga dhisayaa suuq kale ayaan raadinayna marka meeshan hadda waxaan u nimid inuu noqon karo suuqii kale oo suuqan Tawfiiq inuu noqon karo asagana suuqii kale oo laga fur lahaa suuq furan laga fur lahaa la hagaajiyo marka kulli dad baa iman doona arkayna siday tahay hadii ay suuqan hadii la hagaajiyo la hagaajin karaa waa dad oo fursad haysta marka waxaan jecelnahay suuq wanaagsan oo open in laga dhiso Tawfiiq laga dhiso dadkuna markaas ujeedada kale leeyahay waxa weeye balaarinta suuqyada waxa weeye shaqo abuur bay noqonaysaa maadaama awal dawladda loo wada shaqeyn jiray marka hadda waxaan rabnaa dadku inay shaqo abuurtaan suuq meesha ka furtidba dadkiiba wax dhiganaya oo shaqo abuuranahay ujeedadana taas weeye istaraatiijigan waa taas dadku in ay maaragtay ay isku tiirsanaadaan oo ay shaqo abuursadaan sida gabdhaha ay shaqo ku kalsadaan kuwa yaayeenkada meel dadkii dhamaan isugu imaanayo. sidoo kale gudoomiyaha degmada Wardhiigle ee dawladda ku meel gaarka Soomaaliya Deeqo Cabduqaadir oo iyada kamid ahayd wafdigii maanta kormeerka ku tagay qaar kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka hadashay ololaha nadaafadeed ee laga wado magaalada Muqdisho iyo meesha ay marayso. hawshan waxay socotaa muddo 15 beri ah waxaa laga wadaa kawaankii Sinai suuqa Sinai kawaanka ku yaalay degmada qaybo kamid ah waa aragtay saakay degmada Wadaag iyo Wardhiigle meesha sigalay waxa ka shaqeynaya kuwan ay adwaay oo kale oo voluntary ah oo shaqo sugayaal ah kuwa hadda shaqeynaya u jeedin waxay ku shaqeyn jireen voluntary 320 waayo oo haween u badan kuwa hadda degmada Wadaag waxay keentay dad voluntary ah annagana waxaan ku darnay dad voluntary ah oo 100 ah waxaan iska kaashanay in wadada ka soo bilaabato madaxtooyada ilaa ay suuqa Bakaaro shalay ay ka shaqeynayeen degmada Wadaag inaan ka shaqeyno qaybtaas waa qaybtii voluntary ah ugu talagalnay. ugu dambeyntii waxa saxafiyiinta la hadlay Jawaahir Barqab oo iyadu ah gudoomiyaha ururka bilic soo celinta haweenka Soomaaliyeed waxaana ay sheegtay in ay ku amaanayso qaar kamid ah saxaafadda qaabka ay wada shaqeeyaan bulshada waxaana ay sheegtay in ay ku amaanayso qaar kamid ah saxaafadda oo ugu horeyso Soomaaliya TV qaabka ay bulshada ugu soo tibinayaan waxyaabaha wanaag ah gacanta dawladda ku jirta yaa la rabaa marka ma hay'ada imaanayso ma malaa'iga nala soo diray noo soo degay ciidano imaamayso waxaana laga rabaa iskuulaadka inaan furno ilmaha iyo hooyada danyarta aan garab istaagno aqoonta inaan caawino annaga laga rabaa quruxda maanta sida ay u muuqato inaan u soo celino nabadda waxaan ku amaanayaa TV-ga qaranka iyo TV-ga Soomaaliya mar walba meesha aan tagna nala taagan oo si mutadawacnimo ah Soomaalinimo nolol shaqeynayo ayagana waa amaanaya. howlaha nadaafadda ee laga wado magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay ahayd mid sii kordhaysay iyadoo degmooyinka ugu horeeya ee nadaafadda laga wado ay kamid tahay degmada Wardhiigle oo ay ku yaalaan xarumaha ugu muhiimsan ee dawladda. Cabdi Kaamil Yuusuf, Soomaaliya TV, magaalada Muqdisho.